bismillahi araxmaan iraxiim kuna wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararka soomaalida qodobada aan idiinkoga haynana waxaa ka mid ah ciidamada atimis ee midowda africa ee soomaaliya ka howlgala ayaa lagu eedeeyey in ay dad shiciba si xun ugu dileen degmada buulamareer ee gobolka shabeellaha hoose warar faah-faahsan oo ku saabsan dilkan iyo bannaanbax ka dhacay halkaasi taasi oo aad lagaga soo horjeedo waa ba bannaanbaxaasi dilkaasi ayaan idiin faahfaahin doonaa qarax dhimashodo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan gobolka hiiraan sidoo kale howlgalo lagu burburiyay fariisimo al-shabaab ay ku leeyihiin ayaa ka dhacay dadayaaku dhidadka ku dhintay banaanbaxyada kenya ayaa kordhay iyadoo sidoo kalena banaanbaxyadan saameyn ay ku yeesheen ganacsiga dadka soomaalida ee magaalada nairobi xildhibaan maxamed abibe oo ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ee somaliland ayaa si ba'an uga hor yimid dacwad xasaanad kaxayuubinah oo lagu soo oogey wararkan oo faahfaasan ayaan goor dhow idiin soo gudbinaynaa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan sbageta hous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah وحي كتا اللا مغالا دا مقدوشو غارة كيلومتر افر وحي نساران تهي لا مياراها صوبة وددوا كووادا بديح داو اللي عطا كلا حرير إسبقيت هوس تلفون الله شاشد داكاقا مغضا دمانو مدو صوماليات غارة هانا كوو كنو القربها ادنين ايا برشاد علوم الشريعة دا اسلام کا قيبه دا كلا دوان وحا لوغو ان ابن عباس وصوكر ديي قيب عصوبو اونلينا وحنا كميدا علوم الشريعة دا او الى barashada af soomaaliga iyo carabiga qur-aanka kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba kasixida carabka ruuxa dhigtay hadda kahor higaada carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha allah iyo culumta kale ee qur-aanka wixii faahfaahiinoo dheeraya waxaaad kala xihiirtaa numbarrada haadakaaga muuqdaidookalewarrka waxaan idinkuga haynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo ka hadlay hubkiidhownua wararkaasi intaanan u gudagelin aan ka hormarno n warkan ku saabsan magaalada buulemareer dilkan ka dhacay waxaana wararkaasi oo dhan inoo soo gudbinaya wariyaha telefishinka h p n ee soomaaliya maxamed cabdiraxmaan shekh maxamed n buulemareer maxaa ugu dambeeya banaanbaxayada ka dhacay iyo n dilkan ciidanka admis lagu eedeynayo ciidamada admis ee ka socda ururka midooda afrika ayaa waxaa lagu eedeeyey in dil ay u geysteen dad shacab ahaa magaalada buulamareer ee gobolka shabeellada hoose sida ilawareedyo ee ku sugan halkaas ay u sheegeen h b n qaar kamida ehelada dadka la dilay madaxda maamulka iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in dhacdadan ay timid kadib markii ciidamada admis oo roondo ku jiray ay ka shakiyeen rag deegaanka ah kadibna ay dileen laba ka mid ahayd mid kalena dhaawaca uga fakaday waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen dad beeraley ah oo askarta ciidamada midowda africa ay gowraceen bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo dilkaasi ay geesteen ciidamada midowga africa ayaa maanta ka dhacay magaalada buulomareer waxaana ee dadku ay aad ay uga careysan yihiin dilkaasi oo ay sheegeen inuu yahay dembi culus oo ka dhan ah shacabka dadka deegaanka ayaa waxa ay ka dalbadeen in cadaalada la horkeeno askartii ka dambeysay dilkaasi waaanaay

أيسن إنه جشوا بين الدرب كيني كوا دنا دع ضده يوحى كوجي هين يوحى كتر انطبع ويا هي ويا وراء عرفت أسك سوكرنا هذا وضيع شيء نو نسوا جد بندولنا مجرد البلد وين أي جربت قرحة وكناعي وحنا الشيء جا بمشي لا وعينه الصبابي محمد محا جدا بيا أن يعني بلد وين عرفت أن كناعي أنت اللي حقيقي شيء لا كتر سنة عسكرت إذا مدد دولة الصومالية يقف شعبها يا كل أنت قرح مينه وكناعي ee tuulada amaba xaafadda xaawataako gaar ahaana laanta ee guufaaleh ee magaalada beledweyne qaraxan ayaa sidoo kale waxa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacantay haweeneyl haweenaydii lahayd maqaayadda qarax u ka dhacay waxaana la geeyey mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada beledweyne si xaruntaas si xanuunkeeda caafimaad halkaasi loogu soo dabiibo amaba dhaawaca halkaasi ka soo gaaray loogu baxnaanayo haweenaydaasi وحالقوس <applause> والرماية، إن تبلا إن أسكارت الدوله ده في دارالك الصومالي يسيتشوك تاع أي واحد قرحه ومانتو وكنعى قرحه سكديب وحقوبته قرحه وكنعى سوجاري إذا ما دامان ك المجالد البلد وينه كواسو بارتانا قبل لا بيأج وحى كدعن. مشيرتو عش شقتين مسؤوليه ده قرحه سيبرسير الشباب وشقتان قرحه إذا نوعه سو كلاه أيه ضبعا البلد وينه و أي

hub la sheegay in dalka ethobiya laga soo gelinayo si sharci darro ah isla markaasna lagu boobay degmada caabudwaaq xildhibaanadan maxay arintan ka sheegeen maxamed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa si adag oga hadlay hub dhowaantan lagu boobay magaalada caabudwaaq ee gobolka galgaduud waxaana ay dalbadeen in dadkii hubkaasi lahaa ee dabagal lagu sameeyo iyo baaritaan

annagu waxaan aamminsanahay in hubkaas la rabo ummadda soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo gacmo qaldanna uu geli lahaa laakiin ilaahay wuxuu soo u keenay ilaahay caddaalad waaye in hubkaas uu reer caabud waaq uu gacanta u galo anigoo ka mida xildhibaanada abaabulaa ee macawiislayda waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday uu shabaab u geli lahaa laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiislayda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo أو فرمه دجال كوجرو أرين كانوا ارن وين ساكي وحان لهد لي وجاس كباشا مريحان وحان كور السيدة وحود عن وحان باق ودرا يرى عبود وغرت مرك كوبات هوب كاسين وسنجع أنتو ذكى بحن هوب كاسو يا هوب سوماليات لوجود دفاع عدل كسوماليات وحاكلتو أنا جو هوب كاسين أنا لا استعمال دجال أو هذا هوب دلك لوجود دفاعه bishaan ayaa waxaa deegaanka shiil madoowe ee gobolka galgaduud lagu qabtay laba baabuur oo kuwa xamuulka ah o o uu saaran yahay hub fara badan sida la sheegay kaasi oo ka soo galay dhanka etoobiya isagao oo markii dambena u gacan galay shacabka deegaanka gaar ahaan caabudwaaq kuwa dega iminkana aynu dib ugu laabanna gobolka hiiraan howlgallo la sheegay in lagu burburiyey fariisima al-shabaab halkaasi ay ku leeyihiin ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan wararkan maxay sheegayaan maxamed ciidamada dowladda soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay inay burburiyeen fariisime ay isku aruursanayeen kooxda al-shabaab oo ku yaalla degaanka garablaawe oo hoostaga degmada buloburde ee gobolka hiiraan oona si guula ku soo dhammaaday howlgalkaas sida hadalka ay u dhigeen xogtan oo warbaahinta soomaaliya ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo howlgalkan si joogta uga fuliya deegaanada ee halkaasi ku yaalla ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka al-shabaab waxaana la sheegay in halkaasi si joogta ay howlgallada uga fuliyaan ciidamada dowladda ciidanka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal culus ka fuliyay deegaanka garab laawe halkaasi oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan al-shabaab taasi oo keentay in ciidamada ay cagta ay maryeen goobtii ay isku aruursanayeen ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda hornaantii toddobaadkan ciidamada xooga dalka soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka beer yabal oo hoostaga degmada buuloburde ee gobolka hiiraan ay ku dileen toban xubnood oo ka tirsana ururka al-shabaab intayna u gudbin magaalada hargeysa balnegno banaanbaxyada kenya ka socda sida dadka soomaalida halkaasi ku dhaqan ay u saameeyeen maxaa ugu dambeeya wararkaasi waxaynu warka haynaa dhimashadiiba kororta baali yiri maxamed dad soomaaliya oo geeriyooday ilaa iyo hadda ma la hayaa ilaa iyo konton qof ayaa la sheegay in lagu language... dilay e bannaanbaxa ka soconaya dalkaasi kenya tan iyo markii u bilowday dibadbaxyadan lagaga soo horjeeda dowladda kenya oo bil ka hor dalkaasi ka bilowday guddiga qaranka ee xaquuqda aadanaha ee dalkaasi kenya oo ay dowladdu maalgeliso ayaa sheegay in dhimashadu ay ka dhalatay kadib markii

la sameeyo inkasta oo madaxweynaha dalkaasi kenya ou toddobaadkaanu soo dhaafnay ou kala diray golihii wasiirada uuna soo dhisi doono golo cusub kadibna waxauu sheegay intau la tashiyo samaynayo inuu golihiisa wasiirada soo dhisi doono oo laga warsuga isaga yamaxamed ugu dambeyntii shalay wararkeena waxaa ku jirtay in dacwad xilka xayuubinah laga soo gudbiyey xildhibaan maxamed abiib oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan أرنتاس وكتش أبي محوش يعني بن محمد أبيب وقبل كأوضل كسو قالوا قلها وكل ده السمال لأن أيام أنت هرجيس الشرك رايدو حو وقبتي وربهن تا جي ما كجي مد حفيز لا محمد أبيب إن واحد دم بيا هاي وحنا إن كلية إن أو أو أمتي حسب جت ثلاثة هيا

waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino haddii aad ka cusubta baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir inuu barnaamijka xiga inta ka horaysa nabadgely muqdisho homecenter aqal wada xariiriiyo fadhixiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoog u yaalaan muqdisho home center xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigaayow وكي كان حقيقة حرام يوردوه فكانوا يوسف في كو بنقن قبر حور العين ويق حاكم وا كرسيه يا حاسس يسيوها حس كي يادون وقبو ابوه قلب كأي حبيب جده حيساه قاذان حب يقولون كرسي يادوه هوم سنتر قبلها حاجه وقع مقديشو هوم سنتر وحد الدير الكرتها لما نعيضها أقلدت شيفك في الرياضة يا قلب كسطور هركل لقبه هي قلبك كحبي صدا بروقه يا اقب كذا اودر مايسترن يا قلبك الإلكتروني قاه سدى غسالة ذهب ثلاجة ذهب كوك الرضاعة waxaanaay ku taallaadegmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska juba ama busli kala xiriir numbarada shashada kaaga muuqda qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyo mani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha bs bankbankyaada

وأنا ما كان حرم كبرى كي سن لوجدو أعماش عمر ضع بش فضل جبضا إيه عمر ضع هذا دي تحي وحلقوها يا علماء كسر عن مجال بركيسن إيه مكان المكرمة ووجد يا عمر ضع أنت اللي وجدت وجد شذا أعماش عمر ضع وحنا لقوس يا مقال كسر قابكي قاب كي أيود عضي عمر ضع هذا بك يسفر سدا مهم كا ولحر تلفون كشش ضك هجم وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل